السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحباب سودة وذا ولا شيء أمي رجال القادة ونسان وأمير أفشر ولا ليه قال وين السلام يا دوي مال بأكد جوتان ما نطوى مال نعسلي في فيديو عسو إن شاء الله كاسو أكيد دون تنادو إلى إرادو هذه أجن لكي عسو تاي سبسكرايب لي هذا هو إيدي جوتي سودة وقلب فرنية سافئة أصحابتي دقالي قا ما نطوى حان روانا إدي لو ذي عسرير وفطوط إن شاء الله وقت بدن كاقادنين وآد وفضوه دو إلى إرادة وشو عن سيدان أسمين دون إن شاء الله هذا هو كان كسو جبت الله بملعقو سكرة waxaan ku soo darsaday wax yar oo cusub asxaabteyda qaali ah 2 malaco qamir ayaan hadda ku soo daray insha Allah qamirki ilaa batada isku mid inay faantaan rajayna insha Allah inta ay araba mar kor inaan isku qaso waxaan ku soo daray wax yar oo biyo ah asxaabteyda qaali ah intaan araba mar kor burki intaan burku daran ka hor qamirka iyo cusbada iyo sokorta inaan aad u soo dhaxgalaan insha Allah bismillaah kan asxaabteyda qaali ah aad ayaan rabaa inaan u qaso عسري عسري آد وفوتو على سحبتي دقالي وقت بدن أنك قادني إن شاء الله إنا كيلو دنتين رجينا يا هذا واحد كسر درع وابر برك مرك قياس ليه بحرين تعرف من الكاد واحد بدن واحد روح سمي السنة يسد هذا دور حب هذا هل حب سمي السنة هذا دور حب سمي السنة سحبتي دبرك يعني ذي هو بحرين تاني قياس تيدي مرك أنا هذا برك أنا سمينا وحن كرب الله وحب إنك سمي السنة يا رب إن شاء الله لكن حب رب إن اللي ده ما دام لابد حب يسكت مثل أيهين هل حب رب مرة بين الفيديو يقول ده دين كنا دين وعجستنا سحبتي دقالي قاع marka aan hadda waxaan rabaa inaan ka sameysto laba xabbo burka aan sameeyna ma aha hal xabbo ka sameeyna ya saabteeda qaliga ah marka burka ma rabo inaan adeeg aadna ka dhiga jilicsan inaan ka dhiga ma rabo hadda adeeg saad ka dhiga waxa noqonaysa inaan fidiyo noqonaysa oo aan kala qaato aan fidiyo laakiin waxaan rabaa in xoga aan jilicsan aan farahayga leeyahay oo fidiyo hadduu ilaahay yiraahdo oo si sahlan aan u fidiyo insha Allah bismillaahir rahmaanir rahiim saabteeda qaliga ah marka intaan rabaa marka inaan qaso intaan nasriinta ku darin ka hor عسرية عسرية دفوت أصحابتي إذا قال إن شاء الله إنك فايدة دون تنار جين هدو إلى إرادو kusoo daray asxaabteyda qaaliga saliid ayaan rabaa inaan kusoo daray insha Allah intaan rabaa marka hore haddana inaan isku xasho insha Allah asxaabteyda qaaliga la socda casriyihin casri aad u fudud waaye insha Allah inaan kala doonti inaan rajayna hadduu ilaahay yiraahdo saati qaad ka antar banaa dugu xasho yaani maxaa yeele ina aad saliid waxaan rabaa saliid inay kor markay saliid ay ka sarsaran tahay muqofid samaayo yaani xoogay ruu ka hor imaanaya laakiin saliid waxaan rabaa inaan lafta ka galiyo aad ugu baabiya saxabteeda qaaliga ah saas awgeed gacanta inaan ku qasayda intay ugu kalifaysa aad u xash insha Allah bismillaahir kariim sida saliid oo dhan ay ugu muuqmuuqan saxabteeda qaaliga insha Allah inay fahanteen rajayna aad wax in sha Allah asxaabteyda weelkan ayaan rabaa inaan ku soo gudbiyo saliid ayaan soo mariyay waxa yar saliid ayaan soo mariyay marka weelkan ayaan ku soo gudbiyay xoog ayaan soo daboolayaa wax yar daqiiqada yar asxaabteyda qaali in sha Allah halka hadduu waxaan ku soo diyaarsadaa waxaan soo marmaray lahay halka waxaan ku soo shubnaa waa saddex xabbo toon aan soo tumay waxaan ku soo daray waa shishiid waa asxaabteyda qaaliga saddex malac waa qiyaastii shishiid ah waxaa kale oo ku soo darsanaa waa qashab asxaabteyda qaaliga mid batatas lagu cuno saa taqaanin oo tomato juice ay ku qoran tahay waaye intaan rabaa isna sidoo kale saddex malac qiyaastii camal waaye ii shishiin dina isku qasi insha Allah waxaan kusoo darayaa waa laba malac oo saliid ayaan rabaa inaan kusoo daro insha Allah waxaa kaloo kusoo daraya wax yaroo filfil asxaabteyda qaaliga ah waxaa kaloo soo daray wax yar oo biyo ah si ay isu dhex galaan oo u qaso saxaabteeda qaaliga la ina saddex taa lagu qaso saliidda kaliya qasatankeeda kuma filno saxaabteeda saliidda kor umbay ka maraysa
marka saas awgeed يعني nyaanyada iyo tamaashiishida iyo qashabka xoogaa way adag yihiin. Marka saliid kale biyo kale saliid kale ayaan ku qasaa dayactirada xoogaa wax macquul inuu ay si fiican isu dhex galin. Marka wax yaro biyo ayaan kusoo daray asaatay saad arkaysaan, markaan rad cusban kuma soo darin oo ayagaaba dhanaan ebo burkana cusba yaraan kusoo daray saas awgeed. Marka saas buu burkada diyaar noogu yahay asxaabteyda qaaliga ah. Marka meeshaan ku fudinahay yara xoogaa yar bur inaan marmariyo insha allah, xoogaa yar bur ayaan kusoo shubay asxaabteyda qaaliga. Marka burkani hadsana uu diyaar noogu yahay, intaan yaraa meeshaan xoogaa yar kusoo fidi insha allah. Asxaabteyda qaaliga waan kala goonay, laba xabo ayaan rabaa inaan ka dhigo. Marka saas awgeed sore markaan goynayda ma toosna asxaabteyda qaaliga, laakiin laba xabo ayaan kasoo dhigay, qayb kale ayaan ka jaray asxaabteyda qaaliga ah. Marka warqadan ayaan rabaa inaan saaro, warqadan inta asxaabteyda qaaliga ah. Marka maasha allah tabaarakallah, birta marka haddii kaaga dhigi lahayd warqadaas maasha allah tabaarakallah xoogaa way ku fududaanaysaa, ku saacidaysaa insha allah. Marka hadda frageedada waxaan saa ku sameynaya waxay tahay waxaan rabaa dhanaanka inaan sameeyey inaan marmarinayo iyo jiis inuu lafta ka galo ayaan rabaa asxaabteyda qaaliga ah. Marka warqada hadaada haysanin dhib ma laha, yacni ma aha inaad dacma istimaalina istimaaceshid, laakiin maasha allah tabaarakallah aad ay kugu fududaanaysaa asxaabteyda qaaliga. Waakana waxaan soo maray shiishiidii iyo qashabka waan soo maray asxaabteyda qaaliga saad arkaysaan. Hadda waxaan kusoo shubayaa jiis, ayaa rabaa inaan kor ugu soo shubo insha allah bismillaahi kariim. Geesaha waxaan kasoo marinayaa saliid ayaan rabaa inaan kasoo mariyo asxaabteyda qaaliga. Haddaad doontad ukunaa ka marin kartaa, laakiin haddana saliid ayaan marinayaa saad arkaysaan asxaabteyda qaaliga. Furanku waxaan gaarsiinayaa 280 ayaan rabaa inaan gaarsiiyo, ma aha 280 ayaan rabaa inaan gaarsiiyo asxaabteyda qaaliga ah. Warqada haddaa rabta meelaha lagu gado alaabta dukaamanka caadiga ah ayaa lagu gadaa, sida gees diirka oo kale aluminiumka oo kale meesha lagu gado kataa lagu gadaa asxaabteyda qaaliga. Mar maasha allah ma gubanayo, yacni maasha allah tabaarakallah howl fududeyn waaye asxaabteyda qaaliga ah. Furanka ayaan gelinaya asxaabteyda qaaliga, waan isku soo noqonaynaa insha allah. Waa kana asxaabteyda qaaliga ah, maasha allah tabaarakallah saan ayuu noogu soo baxay casriyihiini maanta insha allah bismillaahi kariim. Maasha allah tabaarakallah asxaabteyda qaaliga insha allah inay ka faa'iidi doontaan. Rajayna fiidiyo hadda ka heshiin laak asxaabteen usii sheer garaaigna si ay uga faa'iidaystaan insha allah bismillaahi kariim. Warqada saas bay ugu jiidaysaa maasha allah tabaarakallah. Casriyadiina saan inoogu soo dhammaatay asxaabta wax yaroo aslaatiira u samaysanaysaa waxyaro asraata ee hadda u samaysateed maasha allah tabaarakallah. Waxyaro casri hadda u samaysataan ku dhaha maasha allah tabaarakallah asxaabteyda qaaliga ah. Casriya heer sare ee waaye maasha allah, inaad soo tijaabin doontiina rajayna asxaabteen la wadaaga insha allah. Asxaabteen usii sheer garee insha allah bismillaahi kariim. Asxaabteyda qaaliga casriya casri aada u fooga, waqti badan makaa qaadanayo, jaleec maasha allah tabaarakallah, yacraf iyo dhadhanaan ku dhaha ma laga sheekeyn karo insha allah. Inaad soo tijaabin doontiina rajayna, haduu ilaahay iraahdo.